xildhibaan maxamed maxamuud yaasiin dheeg oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland isla markaana taageeri jiray xisbiga mucaaradka ee wadani oo magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Star wuxuu markii ugu horreysay fariin u diray madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xildhibaan dheeg wuxuu tilmaamay inuu ka mid ahaa dadkii sidaad ugu taageeri jiray xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan u tilmaamay inay madaxweynaha la doortay ka sugayaan dowlad tiro yar oo tayo leh taana ay ku taageeri doonaan hadduu soo dhiso xildhibaanku arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi haddii aad u rajaynaya Muuse Biixi dowladda uu dhaxlay mid ka liidata inaan laga dhaxlaynin waxaan aada ugu rajo weynahay dowladda laga dhaxli doono Muuse Biixi inay aada u dhaami doonto tuu maanta dhaxlay waayo waxa weeye maanta heerka uu soo gaadhay ee uu dowladdan kula wareegaya weli maynaan arag dowlad dhisan oo heerkaa gaadha musuqmaasuq qabyaalad sixir barar dhul boob waxaan ku dhahayeyaaleen ayi nooc cadaalad darro ayi nooc meel qura oo u fayoobay dowladda maanta uu Muuse dhaxlay ma jirto wixii uu hadduu sii joogana waxaan filayaa inuu wax badan meelo badan oo aan cidi ku dhiirtayn ku dhiirsan doonaa baan filayaa durba talaabada uu qaaday ee ugu horreysay ee dowlad kooban ee uu ku dhawaaqay haddii uu ka adkaysto waraabayaasha yaacaya ee gugujin doona ee keliya ka gujin doona ee meel ee uu aadna u jeclaa ee odhan doona tan anna igu dar anna igu dar anna igu dar hadduu ka adkaysto oo uu 15 wasaaradood si cadaalada u dhiso waynu sii taagnaanaynaa baan qabaa wadankana inuu ictiraaf gaadhi doona baan qabaa haddii ciddii ilaahay gaadhsiiyaana inuu meel wanaagsan gaadhsiiyaa dhanka kale xildhibaan dheeg hadalkiisa wuu sii watay oo wuxuu fariin u diray odayaal shir kaga dhawaaqay magaalada Ceregaabo isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi waxaa jirtay horta beergii hore dhaqan baynu lahayn haddii laba nin loo garqaado ka garta hela lagama daba yaaci jirin oo hambalyo guulwadeen lagama daba tegi jirin waxaa la hambalyeyn jiray oo madaxa loo salaaxi jiray ninka garta laga helay haddana qaatay oo la odhan jiray waad mahadsan tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay nin ragaa tahay wuxuu yidhi gartii inankaagii waa laga helay haddii laga helay ma qaatay haddaa dhalay waxaa la aamaani jiray oo yidiyo la gelin jiray ninka garta laga helay haddana qaatay ee lagama daba yaaci jirin ninkii garta helay waayo ninkii garta helay wuxuu degta ku qaatay wixii lagu garamayayba isagaa hambaartay oo la dhaqaaqay marka isaga intaasaa hambalyo ugu filan marka imika waqtigan imika aynu joognay casirka iyo dowladaha aynu dhex galay gaalada ee aynu ku dayanay ayaa inoo bedelay inaynu xagga korba cadka sii sidata uun inaynu ka daba yacno inu hambalyayno laakiin waxa weeye sidaynu ahaan jiray sidaasay ahayd waxaana leeyahay qolooyinka waxa ku filan qudbadii la magac baxday dejiya oo iyada oo ragga qaar leeyahay tolaayey hal baynu ku dhiman jirayey nacalabaydu kuma yaalay codka dhicinoey oo ay qoryi qaateen uu akhriyey guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ee dejisay ummaddii oo dhan ee uu yidhi waxaanu qiimaynay annagoo isla waa hesheen waxaanu qiimaynay oo aanu u tanaasulay shacabiga Soomaaliland oo aan maanta u baahnayn dibudaabyo ayaanu mar haddii cid aynu ciddii kasta loo garqaadayo cid bay garta u dhiibataa ciddii aanu garta u dhiibanay haddii ama ee xaqaado ama cadaalad qaado ama cadaalad darro qaade haddii cid ugu dhawaaqday waanu qaadanay kala hadli mayno khudbadaasi waxay la magax baday dejiya ummaddii oo dhan la way dejisay waxaan leeyahay cidda markii dambe yaraa ay ku yara miirdi lacday cadhadii ee dib shilaru abaabulaysana waxaan leeyahay gobolnimo waxaa idinku filan idinka oo yidhaaha guddoomiyaha yagii iyo xisbiga yagii wadani ee aanu taageersanayn madaxdiisi sidaa ay garatay baanu annaguna la garanay sugtaana waqtigan maanta dhaama ismaan axmed ismaan star tv hargeysa